هي الدوماتي سوف كويس انت بعد باش معك تبيع ما هو كهرة ني قارتي ها ماشي وقتي فيري انت محاوج عشان صغا ساعتين توجي عليا والارض انت تطلع ساعتين انا وايا بعد الرابي ما خفتها من صلاة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخيار تقاليقا قدية دي بدمير قصدون كدع على دي سادك تشوكتان ووالالكين بسكين كي هلا بور عول بلا أخيار تقاليقا أصحاب تقاليقا رنتي سيد مركز تكون بتي هذا قرح البضان ليري قرين تبضان أدي لو ذاكتان وإذا هيا رنتي وحين دي ليه شكرا أصحاب تنت عصبنا حلينا نقصوا بيرو نقام من نقضة تيم هلا بور يدمان أصحاب تقاليقا نحن ليه رنتي مدحة دي سارنتي een hesbo xirin jirtay karaamaan ku hayaayo korkaadii saarantay saasayd ba jacaylaynayd ee barkaydi kala karaamaan idii haya oo korkadii saarantay wa hagaag barse caawo maxaa doonaysa inaan kula wadaago barse maxaa caawo soo jacaylaystay inaan idii wadaago caawo waxaan doonayaa bartan waxaan aad u tooga salaamayaa ee la ka media iyo sidoo kale abakar jajumo oo runtii waxyaab badan isoo xasuusiyay aadna iga qosliyay marka maanta waxaan wada muqaal abakar jajumo runtii in badan aad qosli doontaan in badan runtii wax badan aad xasuusan doonto yaraantaadi waxyaabi ku soo maray qayb ka mid ah aad xasuusan doonto waayahay bal muqaalka wax soo galiyay laakaa media asxaabteeda qaaliga mooro kara asxaabteedii walaaladeeda ugu qaaliga ah runtii waa dad aan runtii media ha runtii iska baranay xishmad badan iyo karaamo badan aan isku hayno oo runtii madax ay saaran oo family qurux badan oo family ku dayashale oo family hadan guursado guurkayga sabab noqdo runtii sida isku jecel yihiin sida isku ilaashadaan sida wada kaftamaan marka ahay marka mashaallah oo qoys ku dayashay mudan marka muqaalkaas aan doonayay idii soo bandhigo xubayna hadal idii ku daalinin aan inoo bilaabo muqaalka ee bal hadda ficilkaas inaan nala wadaagto hadii aan nala wadaagi karin oo ficilada qaar aan la isla wadaagi karin baa jirta inaan nala wadaagto ficilka ku soo labeynayay ee macquulka ah adiga calaashanka kuugu macquusan ee nala wadaagi doonto marka abakar jajumo ween gelayna iyo runtii yaraantiisii iyo ficilkii iyo waxyaabi ku saa ugu saameynta badnaa ayuu gudagelayna sidoo kale markaas aan idii soo bandhigi doonaa maalintii yaraantaydii ama waqtigii aan yaraa wixii iigu saameynta badnaa ee aan sameeyay waxaad mudanaga iyo abakar jajumo inaan soo yira shabaahna waxooga marka ha socoto berigii adiga oo yar afgooyay ciyaalka fustada haa markii beertayna ma markii beertiina taayra waxay ahayd jirta macnaa aniga horta reeray afgooyay degiin laakiin aniga reer abtiyaalkii aan la koran xamar aan koray abtigii ay korsaday ilaahay jisadiisa janaha ugu gudo waalidiintii jeclaa igan aaday i jeclaa hooyaday aabbe ilaa naxariistii janaha si waalidiintii dhan alla waalidiintoo dhan ha naxariisto waalidiinto waa naxariis sidoo kale abtiga wax leedaa waa hooye bilaanaas calaashaan macnaheeda waa naxariis bidan waa hooyada abtiga marka abtiyo waa naxariis bidan yahay ma garan karo sababta eedada iyo adeerka runtii cilif loogu hayo balse macnaheeda markastaba hooya naxariis badan abuuna waa naxariis badan yahay laakiinse hooya naxariisteeda oo la isku raacay dhan kastaba ahaataba marka waxa macnaheeda meesha taallaa waalidiintu runtii markastaba in loo duceeyo way naga mudan yihiin macnaha waalidiintu abaalkooda ma gudi karayna laakiin inuu ducayno maadaaba waalidiinteena yihiin maadaabayna soo koriyeen cid kasta yihiin ba haddee eedata iyo haddee abtita iyo haddee habayartayba marka aan ku socono abakar jajumo waa madaxa qosolka moogtay waxyaaba badan baan ugu xitaa abakar ku xasuustaa moogtay ruwaayaddii uu ku qabtay hargeysa timo cadde ayaan ku xasuustaa sideedu hangtiday deganay naftaydii ahay ha socoto marka waxaan sameyn jiray maalinta khamiista ee subaxda hore ayaa iskuulka ama dugsiga layga fasaxaa markii saas layga fasaxo marmar aanu dareeskii iskuulka wato aan macnaa ma joogsanay afgooy inaan tagaan ku qasbanahay oo iga haysaa macnaa waa tagaa bas waxaan ku toosaa marka khamiis walba shidaal waxaa jiri oo khamiis loo qaataa jiro okay khamiis la aha khamiis kasta la qaato marka
waxa ku soo aado dhur oo baawur iyo makiin al wuxooda ayaa isku soo aad aada aab wuxuu sameey jiray laba fuusta oo wuxuu qaadi jiray 200 litr lagu shubi jiray oo benzin ah beertaar si dhigi jiray waa garta bas aniga marka mar walba waxaan ku gaaraa baashi oo kaalinta ku jirto xajiida waa raaca marka bas waa raaca mar walba marka waxa i dhibay meesha oo inta oo shidaala atis marka noo markii benzin meesha ku daadato ayaa la yimaado mar ay gashtaan baalkii dhuuqaan war maxaa waaleyley waxa maxay ku arkeen qamiis walba waa arkeen dhahayaan marka iyaga waa yaaba marka qamiistan dambe waxa isiri mida ora tareenkano helicopter waaye ilmahan kugu fac waaye be maxay ka arkaan wixii laga arkina saana waa laleeyihin ha marka waxa isiri tabeer laga tagaan anatigo waa sugi la'ahay macnaheeda markaad ina yar tahay oo dadkii kula ficilka ahaa ama kula gayaanka ahaa ay waxyaabo samaynayaan ficilo aanad adigu aanad samaynin oo isweydiinaysaa ciyaalnimaduna runtii waxay soomaalidu tiraahdaa waciil laga weynaaday macnaha markaa way kuu kalifaysaa inaad tiraahdo bal waxaan ay samaynayaan adiguna samee marka Bokor Jejumo wuxuu isweydiinayaa kun wada jiijidaya macnaha ma ku sakhraamo qofkii ilmayaro saqiiro dee bahal ka dhergi waa iska sakhraamaya marka u yara dawakhaya waana ilmo yar waa adigu caruur wax weeye 10 jir 12 jir adigu wax 15 jir ka yar weeye saqiir iska weeye marka saqiir dee baatrool ka dhergi dee aan garanayn xitaa xadido intan ka dhigo isku badinaya khadku ka baxaya moogtay marka sheeka way dambaysaa ayayno socota sheekadu kistiyar oo fuustada ku daadaad maart dabeysha iga qaati beertina waa tagni oo xagaadiisi isagoo qoqoyinaa beerta marka walaalkiyan ka baqa marka aan tagni dhinaca xagga wabiga dhinaciis matoorka walaalkiga aaday wixii mala marka ilaahay marka go'aan aan qaati inaan hal fuusta afka ka furan go'aan qaati oo afka saartin miya aan furo horta waa furi ilaahay aqsoo baxay macnaha kula camal oo wax xul uraaga ka baxaan waa qabtay ganfuur kan gashti waa ku jiraa aashaga ma dhahayba ana waxay arkeen aan la ahay saana isdhaha waa sheekay adiga ciyaalka raadinayo say lahaayeen markaasaan dhaha war maxay arkeen caadi aan u sheekay war waxaan iga maxaa waas marna waxay sii talow ma marada waxa keento saa u joog wixii ka warjiriyaan aan muqsoontii saa u joog markaa war waxaas wax maahan la iska 20 litro kala qasaari hawada cunti inta kana ay kugu maqan yihiin ma isoogi marka ee laatan hitir macadeeda 20 litir meelahaas hawada kalay waa litris buu ka hadlay isagu marka lahjadii baa yara kala duwan dadkii litira ayaa xaqayga looga yaqaan marka ila 20 litir baa qasaaray oo baatroola ama 20 litir oo shidaal baa qasaaray oo hawada u baxay waxna way bixeen waxna isaga ku bixinay ku maqan yahay marka isma oga laakiin kafuurku kula jira baatroolki baatroolkaas markii soo maray oo iyada oo baatroolka meel laga shubay booyad baa anoo diris xirno arday ha ayaan la kulmay inaan garanayay dadna waxa ugu yiri tuumbadii baatroolka qabo oo ku hay foostada meesha dadna waa ku hayay show ku hayntana ku hayo ololka u sheegay horitsa ka soo baxay ololki way ugu baxay way ugu baxay way ugu baxay way ugu baxay dadna waan dawaxay kadib waxaan xasuustaa waan qayliyay war hebelo magasi iimi ogaan bi igu dhibey gudibeenako way iga qabtay waan dawaxay wuu i dareemay markaan waan baxay aanu dhawaaq dhawaaq leh aya guriga ii dhawaa aan tagay marka aniga inaan iga weynin mu jirin oo marka ay ama de qof iga weyno aan waalidka mooye cid kale iga weyno caruurta oo maay kareysay mi jirin ama de waxi weydiin kareysay qofka ka weyn waan xariis markii uu koogaanaya markaad waalidkiis ka dhumatido kale sababta haday isaga isku ficatin walaalka yar laakiin waalidku si kugu ogaadaa mararka qaar way adagtay kadib waan balaqbalaqlay buugti baan dhigay waan seexday waxaa laga yaabaa in hooyo ii timi ay igu tiri waan xasuustaa wuu xanuunsanayaa adana xanuun ahaan la yeelay xisaabiye markadib way iga baxday waan iska soo toosay waan qadayay marka tiiba ku dhacday Jejumo mise tu ka duwantii bal aan ku socono hal mar aan kasoo kacay maasna sarjo wuu babu dhinac mooye hor maale bas
هذه أوبيرت كشقي وسوا عروري ورب حاكم بالك سنك مرك الوجه اللي ما دري ما يميا ما دري ما وحى أرتا مركان لوك العيان وحان هدير مركان وين هذا عن قياس هاي ما عرفتي إني مسكح لي ذا دلا شوك السليد وكلا أنت إيه قد بعيد والله دربان أنا اللوجو أنا أقعد طول النور ولا قراعة مسكح لي إيه قد حيري كلا ولا أقول أضيع إيسا أرضي وإنه إكعير ربي ورب حاكم ولا عيو كلو يري مرك أضيع مركان قياسه هذا الكيسوا هذا رب حاكم قد عيد بس أنا وحان أمك لا دور دار دير في دير ورب عايزين ومية كلاهات برضو قطعي شيء ورب عايزين هذا جي مركز عن ما يا أدير محاد تيري يا أدير محاد تيري هذا جي كيسس كده مع الآن يوم مقل كي يروحون غير دار فورو بس واس كل حي ولا الكي يسوع على ري الله مركز ولا الكي يمين مركز ورب كان ولا الكي قاعد بعيد مركز حين غير دور فير دار قربان كيير تكدم تكرك جنبا أذى جمرت عنك يرى على السؤال عنك يرى وقصلام تقول قص قص الكيس عيونه قال وي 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 أنا واوري يركو لك يمت ما لو حان فهمه هاي قص قص اختيار له مع إنك أصائلك قوي عرفه قص لأنه ما فارلين وي قاكر لذاي رضي عمران بعني هذا وادي كلي واو قص اللقمة كريا بها والله وفني وي رضي و شيء كفنية معناها سدوا حتى أتشيليو معناها سدوا حتى وحوضو ركوا لايد وفني ويا أي قصة على لكن مع إنك أصائلك خوي على ما فصلنا مركب مع هذا شاروكان كاد روكيان بليسي مركب ولا كي وحنا قياسا محاكو قد هاي أوكر إنه بده هاي مركب سعينا قدوري في هذا مركزها وجوه ولا الحق لا هذا مركزها يجينا قيفروري دادو مركب بيه مرين معه وكلي أيام الله رسول الله كشتي والله أنت انضلت في استوى حقوده كلي تحديثه مركب حقوله إلى هو مركب يموت مركب مركب بيه دعيسة بلون صدر أنا كان صباح أفكي وحن كبها إلى هو مركب المقول مخصر بس إجري لكن ما كل شيء هو مغرو ترى دوفني مرتب عرارة معي هو دعوة وفدي فضي أيام كاشف أغير محاكو الهواء فرحي أغير أغير بس عاد ومخش معنا دير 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 ما أغير يقبح دي مؤم كاسا ماي والأغير الله هذا أغير مركان الله هذا الماي أغير وحاي ودع يسول دير فرور دير أغير مركي فور دير مراي أستقيا بي يسير در أغير محاكو دير فاردو أغير كلها بصومالي وحكا لي مركز كيف أوي ناس كيف قلت وأوي أغير محاكو معلها برك عندك فهمت أدويدو تدكي أك فهمي ويان أديك أدو وحب مخلو ويدو حب فهم ويدو علمك أو هم بدو عير صاريسا ويدو والو علم بها وفي ليا أرقا والله this is funny
kulli way soo gaagaabinaynaa muqaalku aad buu u dheeraa in badan wad qosli doontaan ee macnaha taa muqaalka waa soo jarjaraya qaybihii iigu qosalka badnaa ama iigu la yaabka badnaa ayaan soo qaadan doonaa iyada laakiin muqaalkaas oo dhameystiran waxaad ka soo daawan doontaan Lakaha Media waa muqaalkii abid Lakaha Media ugu dheeraa ay soo geliya baa jecelahay intii aan ku xidhnaa ama ku taxnaa jinalkooda waa dhameystay muqaalka runtii marka ay ku socona gabagaba ku jirnaa kulli wax badan wad qosashay ba filaya marka adigana wixii ay ku xasuusay yaraantaadii aad ka xasuutay xaqoosad nugula wadaagi doontaa ay ku socona jir markaan yaraa wixii igu dhaco hadaan kala qari kala daawan ma lahi jiray hadda koran sigaar cabay waxa igu dhacday faraq ma aragtay ayaan iibsaday laba xabo sigaar intaan cabay marka waxaan sameey jiray sigaarka waa xadaa waa cabaa labadu isku xijeen midna sigaar oo oo in wiil iga weyn waa sigaarku ay ku bartaa waa abii suuga maalmahaas jumcaha nus walaalka oo miya maya nin xaafad degan waa abii suuga asagana ilaa waa nin fimatoori adiga waa abii siis waa ila cabaa sigaarku ila cabaa taraqi soomaay marka kabriidkii aan qabtaa intaan shidan ku dhaxridaa waa tuura ha tarqiya gubi waa si tuu markaan dhameeyso waa baxa bas maanta waxa igu dhacday intaan shiday hol ciisa wajiga xogo iga taabtay ma iga diin laa iga olola wajiga marka waxaan isiri hataa dhaxdo wadadan kibriid ka helay waan shiday waan ku riday holacaas waa daabo kale laakiin hadaa dhaxdo sigaaran iibsaday iyo taraq waan cabay kadibna sidaas aan yeli daabo kale uma leey jiray marka maan dhaho jid wadadan kale hadaan dhaho karo sigaarkaan iska qarayso inta sidii leema daabeen marka waxaan u malay anaa iibsadin daawo kale u malay jiray waa helin daawo kale marka daacadaan ahay marka odigaas aan ku keenay markaas uu adeer maxaa ku jira odigii anoo dhig kar adeer waa wareer waxaa ku jira adeer fuustaan burtaa arshiyaal kale iyo gaar masna 4 liter ka badanaa waa ka baxay doojaha ma tan buu noqoto marka maana waa macnaha waa la yaalkii ma aragtay kadib maya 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 halka dawa weynaad wixii waa kale maya kuwi ma aragtay mar dambe iyagoo saan leh hadda arkayba ka cararay dhura dheer faaray bila ku jira waa qoomiyad kale marka dumaysi aan su'aal weydinaa haye in badan aad waa iga qosliyay idinkana in badan kulli iga qosliyay baan filaya ama aan jeclahay hartaan anigu horta in ku darsado waxa igu la yaabadnayd aniga waxay ku dhacday 2003 ilaa 2002 anoo berbera jooga ayaa wax dhacday in maxay heeday nin ii yeeray marka dadka waaweyn badana carruurta way iska dirsadaan uu ii yeeray waxa dhacday inuu igu yiri adeero waxaad ii soo iibisaa buuri marka 500 inuu haaba jecelayay xabada buurigii marka wuxuu igu yiri shan na qaado shan buurigii soo sii marka ina yaroo maqlaya 500 qaado 500 na buurigii soo sii miyaad lacagtii buuri soo wada siinaya waa may markaba nacnacyo wax kale soo siisan lahaa marka ma maqlay 500 inuu isiiyay waa ka qaaday lacagtii waan orday aad naqal qaali baan u ahaa marka waa tagay markii aan tagay ninkii lacagtii aan wada dhiibay buuri keen baan ku yiri 2 million buurigii soo dhiibay ninkii baan labadiiba u keenay wixii ku yiraahdeero waxa labada buurigii kan celi oo lacagtiisa qaado wallaahi inaad siisay maan maqlay waan ku siiyaadeeraadeere maan maqlay baan ku waan noqday ninkii dukaanka bahal xun inuu gumeedu ahaa oo aad u gacan adag waan u tagay waxaan ku iga celiyay oo markii kale ninka u baahna marka kale aanu isiiyay nacna iyo meel lacagta ii soo celi baan ku yiri aad baan u lacag jeclaa ninkii wuxuu igu yiri meel lacagtaada ma celinayo ee buurigu wuu daloolaa meel yar biga tusay oo wax nafle may ahayn markaa ninkii hirig wuu iga bedeli waay baalku wuu daloolaa un bigu yiraahda waxaan usoo gaadhay marka dambe waaye nacna igu saamay screen igu bedel nag wuu diiday keenu baan ku yiri waaye waa ka soo qaatay laba dhagax meel haydo dhagaxaan waaweyn ama fadhiista marka wixii baa ii duubnaa aniga waan fahansanaa halkaasaan ku riday bashtaasun baan ku raaun bash aagaa wadacan dhuuf baan ka dhigay waan dawaqay cil iyo dhul meelaan joogaan garan waaye dadka igu soo socdaa midh hadday ahaayeen 5 nin oo isku eeg oo filimaanta hindiga dee atooraho 2 atooro soo mid maqli jiray 10 atooruu noqon jiray ninka igu soo socdaa calaashan 10 qof buu noqon jiray sidaa indhaha marka tiraado ciyaalnimadii oo kale xasutaa 2 qof wax noqonay way ka badatay sheekadu way laba dhaaftay kadib waxaa dhacday in la yeeray oo inama xaafadda igu wada kala kubadna la ciyaar kubaddii 10 bay noqotaa marba mid baan ka soo go'aa ama meel cidlaabaan cararaa oon jirinba kadib xaafaddan tegay anoo dadawaqsan
marka buurigu isagu arabu kama weynaanayo bataa oran mise toob khaadun ba dareemisa waan tagay xaafadaygu maxaa kugu dhacay wax madaxay xanuunayaan ku yiri caadad u hadlaysa marka waan seexday way iga baxday alxamdulillaah sidii baan ku caafimaaday macnaha arrimahaas aniga igu la yaabnaa buuriga adigana wixii kugu la yaabka badnaa waad nala wadaagi doontaa sidoo kale waxaan aad ugu qoslay hadalkan oo Baarliin runtii weydiinayo Cimraan ma runtii Baarliin iyo way kala babatee marka barnaamijka ku soo daawan doonta iyo Abubakar Jaajuumo aad bay iskaga badbateen macnaha Baarliin way ka badbadatay oo way ka hor badbadatay macnaha marka su'aalaha weydiinayo Cimraan Jaajuumo kadib Jaajuumo muxuu oran doonaa ama muxuu Baarliin ku oran doonaa hadalkii uu ku yiri ayaga qosliyay waa kan bar hadda idileeyra wadaago ee bar hadda taawashaha boo kaftan ay nagaa dumaatay soo fakuus inta baad baash ma kubiya may waa ka hare mi gaartay ha jawaabti fiiri cuntada maxaa u jeceshahay su'aal baa la weydiiyay Cimraan cuntada maxaa ugu jeceshahay Cimraan baa wax la weydiiyay Baarliin boo maqiiqan ba meesha soo galaysa daf toro maxaa qabsan doona ha socod naagna dewan ana lakiisay badana kuma degdegnay ereyga dhaagta barkaasa awoodeed ma gabadh baad qabtaa mise raad yaad qabtaa macnaheedu wax ku weydiiyo walaga hoos yeeraya calaash walaga hoos hadlaya ma sha Allah macnaa jacaylka ka hadlinaya wuxuu Baarliin ay ku tiruun bu Cimraan ku hor doora macnaa wadad is og marka sa awoodeed waa og yahay Abubakar Jaajuumo marka sa awoodeed kaftanaan bu ka waday runtii meesha kaftan ba ka dhacay qosol baa ka dhacay sheeka ka dhacday waxaan ku yiri maasha Allah la ka hamiliya aad iyo aad baan kan uga salaamayaa waxaan idin leeyahay Baarliin iyo Cimraan jira oo jooga asxaabigu qaaliyatiin walaalayaaligu qaaliyatiin dadan aad u jecelay baatiin Abubakar Jaajuumo kan aad iyo aad baan uga salaamayaa oo runtii aan ku xasuusto xitaa meel uu soo mari jiray si fiican baan u xasuustaa nikaftan badan buu ahaa jaaskiisa qosolkiisa aad runtii aad ula dhacaysay macnaha markii aan yara xasuusiyo waxay ahayd halkii gaadiidka birmad ku yimid jiray marka macal taliyaha waqtiga qofkii taliyaha waha uu dhintay kaneeca ayuu ahaa marka Allah u naxariisto marka kulli waxa filaya Abubakar Jaajuumo dadkii aad waqtigaaga wada joogteen waxna way ka fadhiisteen howlgabay noqdeen waxna way dhinteen Allah u naxariisto adigana Alla cimriga ku barakeeyaan ku leenahay jiro joog asxaabta qaaliga aad iyo aad baa u mahadsantihiin gudaha dibad meel ku sadduunka dacalaysaad ka joogtaan waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe iyo muuqaal muuqaalka ku xiga aynu ku kulanno waa sida ayahe nooli kulante please subscribe channel ku soo biir channelka like tana nagu dhiirigeli share karee